maanta waxaan joognaa meel ka mid a magaalo soomaalida oo la yidhaahdo iPhone Base oo ku taala magaalada Berman Phone Base oo small heat gaar ahaan ku taalla. Waan ku wareysan doonaa mulkiilaha meeshan electronica shopka oon aad nala arki doontaan oo wareysi yara la yeelan doona. Haddaba lina soo socda. Waa kan waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, maanta halkan waxaan wareysi yar kugu nimidnay inaad wareysi ka bixiso miciishada say waddankan u kacday, gaar ahaan soomaalidii oo miciishadii qaali ku noqotay. Bal ma warbixin yar gaaban naga sii, Cabdiraxmaan, adiga oo sida soomaalida u saamaysay. Wallaahi dukaankan hadda Phone Base oo waxyaaba badan lagu qabto wuxuu furan yahay muddo adiga hal sano aan lagu furan yahay. Adiga markaan bilaabaynay aad bay dadku wax u gadan jireen taleefanada, wax dhow way gadan jireen. Laakiin beryahan dambe dagaalada oo Yurub ka socda iyo saameyn badan bay ku sameeyeen, sida elektroniki iyo dhan iPhone-kii oo dhan waa qaliyoobay wixii oo dhan. Marka saameyn badan ay tahay xagga wax gadashadii. Kahor wax weyn oo u dhexeeya ma jirta. Sidii markii hore dadku waan arki jiray meesha, waan arkay dhowr jeer iyadoo buuq waa, dadku aad buu xibsanayaan, aad u iman jireen. Meel kasta oo la tagaana ay sheegaysa inay saameysay dhaqaalihii waddankii oo dadkii aan waxba iibsanayn ama waxoogii wataan. Gaar ahaan soomaalida markaad aragto, maxaad maanaysa xagga sarifka lacag, waad lacagihii diraysaen wixii waddankii badanka lacagihii ay sarifin jireen oo kale lacagaan sarifnaa dollarkii, yuuradii. Hadda dadkii soomaalida oo Yurub ka imaanaya oo kale waa iska joogsadaan almosti wax badan kama socdaan. Inkastoo ay Yurubta kale Norway iyo Sweden hadda imaanayaan oo wixii taleefan raba, wixii sim kaar cusub u baahan, because soomaalidu waxay rabaan waddanka maadaama uu kala guur galay inay sharciyadii waddankan qaataan. Laakiin xoogaa yaro waxaa jira oo waxa yaro maaragtay maxaan ku yihaahdaa kala go' yaraa jira marka. Laakiin alxamdulilah wax badan waa iska socdaan. Annaga wax walbo elektroni quseeya aan sameynaa. Waxaan iibinaa dee taleefanada iPhone-kii, Samsung-kii, maaragtay taleefano cusub, screen protector-ka taleefanada hadday jabaan oo kale waa ka bedelnaa, sim kaarada oo kale qofka sim kaar cusub baan siinaa, internet maaragtay maxaan ku yihaahdaa unlimited oon ka go'aynin, oo bishii uu iska bixinayo 20 pound, 30 pound oo kale. Waxyaabahaas oo dhan aan sameynaa. Marka waxayna ku xiran tahay dadku isay wax u helaan ayay kugu imaan karaan. Qof waxaa laga yaabaa inuu kugu imaaninba uu yira warniyow ayaantaan maaragta maxaan ku yihaahdaa ama shaqooyinkii baa iska yaraaday. Marka lacag baa soo garan karaa. Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan.